waxa hay'adaha ay qusayso waxa uu furay in ay fuliyaan heshiiska doorasho madaxda federaalka iyo dowlad goboleedada Rijaal Cabdi Maxamed ayaa dhameystiraya. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha dalka oo ka dhow warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, waxa uu sheegay in sida uu dhaqsiyaha badan u farayo dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda inay fuliyaan heshiiskii magaalada Muqdisho ay ku wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya kaasoo ku aadanaa habraaca doorashooyinka. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay halkudhig ka dhigatay in doorasho loo dhagaaqay, taasoo macnaheedu ay tahay in doorashadu waqtigeeda ay ku dhacayso isagoo beesha caalamka ugu baaqay inay taageerto hannaanka doorashooyinka Soomaaliya. Madaxda federaalka Soomaaliya iyadoo eegaysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaal ah oo daahfuran dalka ka dhacaan, waxay ku wargelinaysaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadkooda kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Aniga iyo xukuumaddeyda waxaan hoggaamin doonaa geeddi socodka doorashooyinka xor iyo xalaal ah, daahfuran, kuna dhacda si nabad ah. Halkudhigga xukuumaddeyda ee xilligan waa doorasho ayaa loo dhaqaaqayaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa in ay doorkooda ka qaataan habsami u socodka doorashooyinka. Ugu dambeyn, waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa inay taageeraan hannaanka doorashooyinka ee 2020-2021 si ay doorashooyinku ugu qabsoomaan waqtigooda si daahfuran oo nabad ah. kaasi waxa ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo waxaan u dambeeyey warkii Rijaal Cabdi Maxamed oo inoo faahfaahinayay. Bal markaana waxaan u eedi doonaa dhankaasi Suudaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu ka qayb galay heshiis nabad kaasi oo dhexmaray madaxda iyo sidoo kale mucaaradka Suudaan ta koonfureed. Dowladda kumeelgaarka ah ee Suudaan ayaa waxay heshiis nabadeed la saxiixatay isbahaysiga kooxaha jamhadda ah ee mucaaradka ah ee muddooyinka badan dagaalka kula jira dowladdaasi. Heshiiska ayaa imaanaya kadib markii bilooyin ay socdeen wada xaajooda u dhexeeya labada dhinac. Dhowr madax oo Afrika ah ayaa ka qayb gashay xafladda heshiiskaasi lagu saxiixayay oo ka dhacay magaalada Jubba ee caasimadda Suudaanta Koonfureed. Waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu casuumay shirkaasi inuu ka qayb galo iyo heshiiskaasi la dhexdhigayo labada dhinac ee Suudaanta Koonfureed iyo sidoo kale dowladda kumeelgaarka ah ee haatan doonaysa in heshiis la saxiixato dowladda Suudaan oo doonaysa inay heshiis wada gaaraan labada dhinac. Waxaana laga heshiiyey arrimo badan oo quseeyay xaaladda guud ahaaneed ee waddankaasi ee Suudaan. Waxaa muddooyinka ugu dambeeyay labada dhinac ay ku loolamayeen gobolka ay ku muransan yihiin ee Suudaanta Koonfureed ay gacanta ku haysato. Waxaana magaalada Jubba ka socday maalmihii ugu dambeeyay shirar kala duwan qaramada midoobay iyo sidoo kale beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada taageera labada dhinac ayaa iyagu sheegay in ay kaalin lixaad ay ka qaadanayaan sidii loo heshiisiin lahaa.
madaxweynayaasha maamulada puntland iyo jubbaland ayaa waxay magaalada nairobi ay kaga qayb galeen shir lagaga hadlayo arrimaha doorashada ee soomaaliya. madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi dine ayaa waxa uu kulamo siyaasadeed waxa uu ka bilaabay magaalada nairobi caasimada dalka kenya, halkaasu way ku sugan yihiin inta badan siyaasiyiinta mucaaradka. madaxweyne dine ayaa waxa uu la kulamay siyaasiyiin madaxweyne dine ayaa waxa uu la kulmay siyaasiyiin miisaan leh oo damac uu kaga jiro doorashada soo socota, sidoo kalena wakiilo ka socda dalalka daneeya arrimaha soomaaliya ayaa uu la kulmay madaxweynaha maamulka puntland. xubno ka mid ahaa sirdoonka dowladda imaaraadka carabta ayaa lagu soo warramayaa inuu la kulmay magaalada nairobi madaxweynaha maamulka puntland. sidoo kale madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam ayaa isna waxaa lagu wadaa inuu maalmaha soo socda uu gaaro magaalada nairobi caasimada dalka kenya, islamarkaasina uu ku biiro kulamada siyaasadeed ee halkaasi uu ka wado madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi deni. warka fiidnimo halkaad kala socotaan waa idaacadda risaale ee magaalada muqdisho, bal markaana waxaan eegi doonaa wararka ka baxsan ee dalka. 11 qof ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu dilay wadanka DR Congo, sida wararku ay sheegayaan. dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Congo iyo kooxaha milishiyaadka ah ayaa galaaftay nolosha 11 qof, waxaana uu jebiyey heshiiskii nabadeed ee laga gaaray colaadda ragadisay waqooyi bari ee dalkaasi, sida laga soo xigtay ila ka tirsan qaramada midoobay. sida ay sheegtay idaacadda UN-ka, rabshadaha ka dhacay gobolka Ituri ayaa waxaa ku dhintay 3 askari, 6 dagaalyahanna milishiyaadka ah, iyo sidoo kale 2 qof oo rayidka ahayd. jabhadda mucaaradka ah ee wadaniga ah ee gobolka Ituri ee loo soo gaabiyo FRBI oo ka mid ahayd dhaqdhaqaaqyada badan oo jabhadeed oo ka howlgala bariga DR Congo ayaa waxay heshiis nabadeed la saxaatay dowladda 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan, iyada oo ay goobjoog ay ka ahayd qaramada midoobay. heshiiskaasi ayaa dhigaya xabad joojin iyo in dagaalyahanada FRBI lagu daro ciidamada, iyada oo lasoo saaray sharci qayb ka ah in afis ahaan loo fidiyo mucaaradka marka laga reebo dembiyada dagaal kuwa galay iyo kuwa ka dhanka xuquuqda aadanaha kuwa lagu soo oogay. dagaalka ayaa waxaa la rumaysan yahay in uu qarxay kadib markii askar ka tirsanayd dowladda ay rasaas ay ku fureen si ay u kala eryaan dagaalyahanada FRBI oo isku dayayay in ay weeraraan xarun taliska militariga ah oo waddankaasi ku taala, laakiinse ugu dambeyntii ay u suurageli weysay khasaaraha badanna uu ka dhashay. waxa la sheegayaa in haatan isbeddel buuxa ay doonayso dowladda waddankaasi oo lagaga saarayo kooxdaasi ee kooxaha muntidiinta ah ee waddankaasi ka dagaalama. ugu dambeyntiina xukuumadda Addis Ababa ayaa waxa ay maxkamada saaraysaa eedeysanayaal lagu soo oogay inay ka dambeeyeen dil loo geystay fanaan caan ahaa oo waddankaasi Itoobiya lagu dilay. xukuumadda Addis Ababa ayaa dacwad argagixisnimo ku soo oogtay 4 tuhmane oo loo haysto dilkii fanaan caan ahaa oo kasoo jeeda Itoobiya, taasi oo kicisay mudaharaadyo ay ku dhinteen in ka badan 187 qof, sida uu sheegay afhayeen u hadlay xeerareeyaha guud. dilka bishii Juun ee Hashalu Hondesa ayaa waxa uu muusigiista ahaa waxa uu sababay qowmiyada badan oo waddankaasi kasoo jeeda in ay rabshada maalmo socday uu ka qarxiyo magaalada Addis Ababa iyo gobolka ku xeeran ee Oromiya. dibadbaxyada kadib in ka badan 9,000 oo qof oo ay ku jiraan siyaasiyiin, dhaqdhaqaaqayaal iyo sidoo kale saxafiyiin ayaa la sheegay in la xiray. toddobaadkii hore 2,000 oo qof ayaa waxaa lagu soo oogay dacwado la xiriira rabshadahaasi, kuwaasi waxaa ka mid ahaa maalqabeen caan ahaa oo xagga warbaahinta u janjeeray sidoo kale siyaasiyiin mucaarad ahayd. ninka lagu magacaabo waxaa ka mid ahayd oo kasoo jeeda gobolka Oromada Jawaar Maxamed, waxaana lagu soo oogay in uu ku xadgudbay mabaadi'da argagixisnimo la dagaalanka ah iyo qiyaano ka dhanahayd isgaarsiinta. warbaahinta dowladda afkeeda ku hadasha ayaa waxa ay sheegtay in shaqhsiyaad loo haysto argagixisnimo iyo tuhmanayaal kale in ay weli lagu hayo gudaha waddankaasi Itoobiya si ay u burburiyaan fowdo, iyo sidoo kale in ay dowladda meesha ka saaran ayayna wadeen ayaa lagu soo eedeeyay. dowladda dalka Itoobiya ayaa waxay ku raajoogtaa dad badan iyadoo oo sheegtay in ay tallaabo laga qaadayo arrintaasi. maalmihii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya ayaa lagu dhaliilayay in xaaladda guud ahaaneed ee waddankaasi ay kacday. gobolka Oromada oo rabshadahan ugu badan ay ka kaceen ayaa waxa uu yahay gobolka haatan la doonayo inuu keligii inuu u go'o oo uu doonayo, laakiinse dowladda waddankaasi ay cadaadinayso.
رئيس الوزراء دلك إثيوبيا أبي أحمد وهايستب بلاد النبض الدون كي النوبل بيس برايس أي واحد لغو إيدينا يا إنه سوق تاسي أو كتكر في الأود ديسا وحان الرميسين يهي إن أي تهي إن أو رئيس الوزراء أو أود ديسا أو كم قوانين يا إسبدل كجودة هند الجبل كاسي دور شوي بدن أو كدا عدل كاسي إثيوبيا أي ربش دهريين وحان الدولة إثيوبيا كو إيدسي إن أي دونيان ضد بدن أو مقمودة إن أي دل كاسي ربش ده كابوريان لأن كإنترنت كنا الدولة دل كاسي إثيوبيا أي واحد كدكتي مد عليريا إيادو أو وقت يدا قاركود إنترنت كدل كاسي إثيوبيا جودها بهو ده لقصة